calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka duurnimo ee calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gumbelka furo daa wararka ugu dambeeya waa duurnimo ahad ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah xilliban mahad salaad farmaajo waa soo xarka goostay ee dalka iyo dadka halaga badbaadiyo farmaajo wuxuu si sharci darro ah oo dhumaalay si ay u saxiixay todoba ka mid ah sagaalka xubnood ee golaha adeega garsoorka kuwaasi oo aan waafaqsanayn dastuurka federaalka iyo sharciga dhismaha golaha adeega garsoorka ka sokow in xubnahaasi markii horeba aysan soo buuxin shuruudda xubinnimada ee ku cad qodobka 109aad dastuurka iyo qodobka 6aad ee sharciga lagu aasaasay golaha adeega garsoorka haddana waxaa sidoo kale la fogeeyay taariikhda xeerkani la saxiixay iyadoo laga dhigayo in muddo hore la saxiixay maadaama farmaajo hadda uusan lahayn sharciyad uu xeer ku saxiixi karo oo muddo xileedkiisu dhammaaday haddana xeerkani wuxuu ka soo horjeedaa qodobo badan oo dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala tusaale ahaan kow xeerkani wuxuu ka soo horjeedaa qodobka 7aad ee sharciga dhismaha golaha adeega garsoorka ee si cad u qeexaya habraaca magacaabista xubnaha golaha adeega garsoorka qodobkan waxaa horey u soo jebiyey xukuumaddii xilgaarsiinta ee mahdi guuleed hoggaaminayay laba xeerkan wuxuu ka soo horjeedaa qodobka 112 dastuurka ee si cad u qeexaya in magacaabidda guddiyada madaxa bannaan ee heer federaal marka golaha wasiirada ansixiyaan ay magacyadooda u gudbiyaan baarlamaanka federaalka labada aqal si uu u ansixiyo kadibna waxaa loo gudbinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka si uu magacaabistooda xeer uga soo saaro iyadana ma dhicin oo farmaajo ayaa mar kale ka tilaabsaday ansixinta aqalka sare saddex xeerkan wuxuu ka soo horjeedaa qodobka 85aad dastuurka ee dhaqangelinta sharciyada maadaama uusan soo marin habraaca sharci dejinta labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ee ku xusan qodobkan afar farmaajo wuxuu si bareer ahay ugu duntay qodobka 87aad 29aad f 96aad dastuurka ee xeerinaya in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka uu xilkiisa u gudanayo si daacad ah oo danta dalka dadka iyo diinta ku jirto dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala haddaba farmaajo waa soo xarga goostay ee ha loo istaago sidii dalka iyo dadka looga badbaadin lahaa ayuu yidhi xildhibaan mahad salaad oo aad ugu takhasusay dastuurka akhrintiisa islamarkaasina bannaanka soo dhigay waxyaabaha uu ku tumanayo madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday dhinaca kale xog culus beesha caalamka oo dhabarka xijisay mucaaradka dowladda beesha caalamka ayaa u muuqata inay dhabarka xijisay musharaxiinta mucaaradka iyadoo diideysa inay wax kaalin ahay ku yeeshaan go'aanada la xiriira doorashooyinka dalka ee weli la ysku hayo kadib markii muddo xileedkii farmaajo uu dhammaaday waxaa jirta rajo ah inuu la mid noqonayo musharaxiinta kale ayna si isku mid ahay kaalin ugu yeelanayaan wadahadallada doorashooyinkaasa yeeshee ma muuqata arrintaasi midowga musharaxiinta iyo mucaaradka bulshada rayidka ahi ayaa dalbaday inay ka soo qayb galaan shirka uu ku dhawaaqay farmaajo 15 Febraayo sidoo kale maamul goboleedka puntland iyo jubbaland ayaa taageeray go'aan walba oo saamilayda siyaasadda ugu qayb noqon karaan kulankaasi hase yeeshee qoraalkii ay soo saareen xubnaha beesha caalamka ayaa diidaya in wadahadallada la ballaariyo marka la eego qaabka loo dhigay qoraalkaas qoraalka ayaa lagu yidhi saaxiibada beesha caalamka waxay soo dhowaynayaan ku dhawaaqidda in madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ay kulmi doonaan 15 Febraayo si loo dhammaystiro qabanqaabada hirgelinta heshiiskii doorashada 17 Sebtembar loona sii ambaqaadi lahaa horumarka la gaaray intii uu socday shirkii madasha dhuusamareeb ee dhowaan soo burburay qoraalkan ayaa lagu xusay oo keliya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada sidoo kale waxaa lagu dalbaday hirgelintii heshiiskii 17 Sebtembar waxaana labadaani qodob ay si toos ah u sheegayaan in mucaaradka uusan boos uga bannaaneyn wadahadallada maadaama beesha caalamka inta badan ay garab siinayso madaxweynaha dhacay ee farmaajo musharaxiinta mucaaradka waxay hadda sugayaan keliya natiijada ka soo baxda wadahadallada cusub inkastoo ay isku aragti dhow yihiin dowlad goboleedyada jubbaland iyo puntland oo aragtidooda halkaasi geyn kara beesha caalamka ayaa marar badan lagu eedeeyey in aysan dhexdhexaadka ahayn arrimaha siyaasadda soomaaliya oo ay la safan yihiin madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday waxaana qoraalkooda uu sii xoojinayaa aragtidaasi islamarkaasina shaki badan laga qabay si kastaba ha ahaatee cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa horay u sheegay in beesha caalamka ay madaxweyne farmaajo sharciyeynayaan islamarkaasina wax waliba ayaga ay la wadaan hase ahaatee lama oga waxa ka soo bixi doono in shirkaasi uu birita qabsoomi doono iyo in kale fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media
fadeexad culus farmaajo oo 2.9 milyan kala baxay qasnada gobolka Banaadir kadib markii uu shir isugu yeeray Cumar Finish iyo ninka maaliyadda u qaabilsan gobolka Banaadir. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu lacag malaayiin dollar ahay ka qaatay qasnada maamulka gobolka Banaadir. Arintan ayaa timid kadib markii uu kulan dhex maray guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish iyo guddoomiye ku xigeenka dhinaca maaliyadda ee gobolka Banaadir Cabduqaadir Maxamuud iyo madaxweynaha xilkiisa dhammaaday iyadoo warbixin laga siiyey dhaqaalaha gobolka Banaadir iyo lacagta ku jirta qasnada gobolka Banaadir. Khilaaf u dhexeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku xigeenka dhinaca maaliyadda oo soo taagnaa tan iyo intii xilka loo magacaabay guddoomiye ku xigeenka bishii Noofeembar 2020-kii ayaa dhowaan la xalliyey markii uu dhex galay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyadoo kadibna looga yeeray xafiiska madaxtooyada. Xogta la helay ayaa sheegaysa 10-kii bishan Febraayo uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu xafiiskiisa ugu yeeray Cumar Finish iyo Cabduqaadir Caanaboore markii khilaafkoodii la dhammeeyey iyagoo isku haysta saxiixa qarashka iyo maaliyadda maamulka gobolka Banaadir. Waxaana wada hadal kadib ay uga warbixiyeen dhaqaalaha ku jira qasnada maamulka gobolka Banaadir oo aan laga bixin qayb ka mid ah mushaarka shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir, waxayna ku wargeliyeen in qasnada ay ku jirto lacag haraa ah oo gaaraysa 2.9 milyan oo dollar. Farmaajo ayaa dalbaday in lacagtaasi lagu soo wareejiyo si degdeg ah dalabkaasi oo ay fuliyeen guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku xigeenkiisa dhinaca maaliyadda oo labaduba uu magacaabay madaxweynaha xilkiisii dhammaaday ee Farmaajo. Lama oga waxa uu ku samayn doono madaxweyne Farmaajo, hase ahaatee waxaa la aaminsan yahay labadaasi milyan inuu ku dagaalami doono islamarkaasina musuqmaasuq xooggan oo ku samayn doono. Farmaajo ilaa iminka si sharci daraha ku fadhiya filla Soomaaliya ayaa iminkana lacagihii loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed oo dhibaato xooggan haysato ayaa iminka lacagahaasi waxa uu doonayaa inay ku takrifalaan. Dhinaca kale, maxay tahay warqadda uu Rooble u diray madaxda dowlad goboleedyada dalka? Warar lagu kalsoon yahay oo heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in sii hayaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu warqad u diray dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Warqadda uu diray Rooble ayaa maamulada loogu sheegay in ugu dambeyn 13-ka bisha oo xalay ku ekeed ay soo dirsadaan min 2 qof oo ah guddi farsamo oo ka soo shaqeeya xal u helidda qodobada dooda ka taagan tahay ee doorashada Soomaaliya. Shaqada guddigan ayaa ah in ay soo diyaariyaan dhowr qodob oo la kala xusho kuwaasi oo ku aadan qodobada muranka dhaliyay ee doorashada Soomaaliya. Xubnaha ayuu qorshuhu yahay in 14-ka bishan oo ku beegan maanta oo axad ah ay ku kulmi doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Dowladda federaalka waxaa guddigaasi ku matalaya wasiirka dastuurka Soomaaliya Ambassador Yuusuf Garaad Cumar Axmed. Sidoo kale, qaar ka mid ah maamulada ayaa soo dirsaday guddigaasi, gaar ahaan maamulada ku xiran dowladda federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee hoosha guddigan qaybta ka ah waxaa ka mid ahay in ay ka soo talab bixiyaan halka uu ka dhacayo shirka ay isugu imaanayaan madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir 15-ka bishaani oo ka dhiman maanta oo keliya. Madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa ku heshiin waayay hannaanka loo hirgelinayo heshiiskii ay ka gaareen doorashada Soomaaliya, waxayna dhowaan ku soo kala tageen dhuusamareeb iyagoo aan gaarin wax heshiis ahi. Hadda caqabadda koowaad waxay ka taagan tahay halka lagu qabanayo shirka xiga kii fashilka ku soo dhammaaday ee dhuusamareeb 4 Puntland iyo dowladda federaalka ayuu midba midka kale ku riixayaa gogosha shirka 15-ka bishaani uu iclaamiyey madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sida muuqata, madaxweyne Farmaajo ma doonayo in talada doorashada dhaafta isaga iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka, halka Saciidan iyo Axmed Madobe ay doonayaan in shirka heshiiska looga gaaro doorashada la ballaariyo oo lagu soo daro dhinacyada kale ee saamilayda siyaasadda sida musharaxiinta mucaaradka, ururada bulshada rayidka ah iyo beesha caalamka oo haatan door dhexdhexaadineed ugu jirta Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, lama ogo arrintani waxay ku soo dhammaan doonto. Calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.